soo jeedinta xeer. Magaciisu yahay xeerka dhowridda gobonnimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 8-aad ee axdiga jaamacadda carabta oo xeerinaya dowlad kasta oo xubin ka ah jaamacadda carabta waa inay xurmayso hannaanka dowladeed ee u dhisan dalalka xubnaha ka ah, isla markaana u qadariso arrimahooda u gaarka ah. Xubin walba waxay ballan qaadaysaa inaysan ku kicin fal kasta oo ujeedkeedu yahay wax ka beddelid hannaanka dowladeed ee dal walba u dhisan. Markuu arkay qodobka 2-aad faqradda 4-aad ee axdiga waddamada iskaashiga Islaamka OIC oo xeerinaya dhammaan dalalka xubnaha ka ah OIC waa inay xurmeeyaan siyaasadda qaran, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka kale ee xubnaha ka ah, ayna marnaba ku kicin faragelin arrimaha gudaha ee dalalka kale. Markuu arkay mabaadi'da sugaya xurmada gobonnimada iyo midnimada geyiga dalalka Afrika ee lagu xeeriyey axdiga ururka midowga Afrika OAU iyo xeerka dhismaha midowga Afrika AU ee 2002, markuu arkay qaraarka axdiga qurumaha midoobay ee lambarkiisu yahay 2625 oo xeerinaya dalna uma isticmaali karo inuu dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan ama ficil kasta oo ku khasbaya dal kale inuu muquuniyo xuquuqdiisa madax bannaanida si looga faa'iidaysto. Markuu arkay qodobka 1-aad faqradda 3-aad ee dastuurka oo xeerinaya gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa luguma xadgudbaan. Markuu arkay qodobka 7-aad faqraddiisa 1-aad ee dastuurka oo xeerinaya gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay koobaysaa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo idil, oo ay ku jiraan barriga, badaha, jasiiradaha iyo uurkooda hoose, hawadooda sare iyo geyi qaaradeedka, iyo dhul iyo biyo goboleed kasta oo ku soo biira Jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan sharci uu baarlamaanka qaranku ansixiyo. Markuu arkay qodobka 13-aad iyo 14-aad ee dastuurka oo siinaya dowladda federaalka Soomaaliya xaqa awoodeed ee gelista heshiisyo caalami ah, gaar ahaan arrimaha la xiriira arrimaha dibadda, dhaqaalaha, difaaca iyo amniga oo sidoo kale u baahan ansixinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay qodobka 11-aad faqradda 4-aad ee dastuurka oo qeexaysa dhammaan heerarka xukuumadda waxaa waajib ku ah inay u hoggaansanaadaan dastuurka dalka ayada oo aan heerna isa siinaynin awood ka baxsan kuwa dastuurku siiyey. Markuu arkay xeer lambar 2 qaybtiisa 1-aad ee maamulka hantida qaranka qodobka 1-aad oo qeexaya in dhammaan dekedaha iyo garoomada dayuuradaha ha ahaadeen kuwa rayidka ah ama kuwa ciidanka ay yihiin milkiyad qaran. Sidoo kale qodobka 3-aad isla xeerkan oo qeexaya inaysan jirin cid si gaar ah u sheegan karta hantida qaranka ayna tahay lama taabtaan. Markuu arkay qodobka 69-aad faqradda 1-aad oo qeexaya in golaha shacabku awood u leeyahay curinta sharci cusub oo aan ka ahayn miisaaniyadda sanadlaha ah, asagoo ku kulansan kalfadhiga 3-aad kulankiisa 1-aad ee 12 Maarso 2018 wuxuu ansixiyey xeerkan. Qodobka 1-aad heshiis caalami ah waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u geli kara oo keli ah xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyadoo sharci ahaan loo soo marsiinayo hay-adda sharci dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meel mariyo xeer madaxweyne laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 2-aad faqradda 1-aad heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay-ad kaloo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aanna sharciyad lahayn. 2-aad heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World DP World
lalagalay waa waxba kama jiraan maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan faqrada saddexaad shirkadda Dubai Port World DP World oo si bareer ah ugu xadgudubtay sayaadada madaxbanaanida midnimada iyo badqabka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa saadaraadeed shirkadan laga mamnuucay dalka qodobka saddexaad faqradda koobaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa inuu si degdeg ah u gaarsiiyo xeerkan madaxa xukuumadda dowladda isutaga imaaraadka carabta u a e kuna wargeliyo inay ku kaceen falal culus oo xadgudub ku ah qaanuunka caalamiga ah oo ay ka mid yihiin kuwa kor ku xusan si bareer ahna uga hor imaanaya dastuurka federaalka Soomaaliya iyo xaqa shacabiga Soomaaliyeed dowga u leeyihiin badqabka dalkooda ilaalinta gobolnimadiisa iyo midnimada geyigooda faqada labaad waxaa kaloo la farayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu si degdeg ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed u herkoono tallaabooyinka iyo howlgallada xukuumadda ay ku ilaalinayso sarreynta dastuurka iyo badbaadinta midnimada geyiga Soomaaliyeed qodobka afaraad baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu dhammaan shacabiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u istaagaan gudashada waajibka saaran muwaadin kastoo Soomaaliyeed ee difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada qaranka qodobka shanaad xeerkana wuxuu dhaqan gelayaa marka uu ansixiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku ku meelmariyo xeer madaxweyne laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa mahadsantiin.